ehelada Nasr Yaasin Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo in muddo ah ka xanuunsanaysa wadnaha ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay siiyaan gargaar dhanka caafimaad oo dalka dibadiisa maadaama gudaha dalka wax looga qaban waayo gabadhaasi aad u daayar. Ibrahim Guule Ishaaq ayaa warbixintan ka diyaariyay gabadhan xanuunsanaysa. Nasr Yaasin Cumar waa 9 jir ku dhalatay degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Nasr waxa hayaa xanuun kaga dhacay dhinaca wadnaha oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayay. Gabadhan yar oo xanuunkan uu ku soo bilowday iyadoo jirta 1 sano waxaa la geeyay dhowr xarumo caafimaad si xaaladeeda wax looga qabto. Waxaan dhakhtarkii ugu horeeyay la geeyay iyadoo 3 jir ah, sida ay sheegeen qoyskeeda. Nasr hadda waalidiinteeda waxa ay kula jiraan cisbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Waxaan mar aan maanta ugu tagnay cisbitaalkaasi ay noo sheegeen inay ka muruyeysan yihiin xaaladda caafimaad ee gabadhooda, islamarkaana aysan awoodin in dalka dibaddiisa ay u qaadaan. Faadumo Maxamed Cabdi, oo ah hooyada dhashay Nasr Yaasin Cumar, oo ah gabadha xanuunsan, ayaa sheegtay in gabadheeda Nasr intii uu xanuunkan ku bilowday ilaa hadda ay ku dadaalaysay sidii ay u heli lahayd caafimaad, laakiin dhammaan dhakhaatiirta ay u geysay ay u sheegeen in aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Wadnaha weyn wuuna duleelaa. Gormay bilaabatay marka? Waxay bilaabatay ayadoo muddo sanad ii jirto. Ilaa saacadan. Intay ku dhalatay jirta gabadha? Madiino. Macmacaanka. Marka cudurkan marka uu ku bilaabanayo wax dhakhaatiir ma u geysay? Waxaan ku u geeyay suuqi. Waxaa gabadhaan wadnaha weyn banaanka geyso. Waxaan u geeyay kuwan Turkiga. Waxay dhahaan banaanka geyso. Waxaan u geeyay Deva. Waxay idhaan banaanka geyso. Marka kale waxaan keenay isbitaalkan aada cadde asina sidoo kale. Meeqa sano ka hor ayaad markii dhakhaatiirtii ugu horreysa aad geynaysay? Markaas ayaa 3 sano jirtay. Markaan kale meelahan kale aan geynay 4 jir, 5 jir, 6 jir, adiga hal mar ma la fadhiisan. Hooyo Faadumo Maxamed Cabdi ayaa ka codsatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka caawiyaan siday gabadheeda ay u heli lahayd caafimaad dibadda. Nasr Yaasin Cumar oo ka soo jeeda qoys danyar ah ayaa waxaa laga hayaa wadnaha oo sida ay dhakhaatiirtu sheegeen uu wadnahu duleelo islamarkaana uu weynaaday. Waxaan dhakhaatiirta cisbitaalka Aadan Cabdulle u sheegeen in gabadhaasi gudaha dalka xaaladeeda caafimaad aan waxba looga qaban karin, islamarkaana ay u baahan tahay caafimaad dibadda in loo qaado. Ibrahim Guule Ishaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.